guddiga hirgelinta doorashooyinka dowlad goboleedka galmudugga ayaa maalintii labaad wada howlaha dardargelinta doorashada kuraas ka tirsan golaha shacabka soomaaliya kuwaasoo la doonayo in lagu doorto magaalada dhuusamareeb oo xarun u ah maamul goboleedka galmudug guddigu waxay shahaadooyinka murashaxnimo ay guddoonsiiyeen qaar ka mid a siyaasiyiinta u tartamaya shan kursi oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee jamhuuriyadda federaalka kuwaasoo dhowaan ay ku dhawaaqeen in doorashadooda ay qabanayaan murashaxiinta maanta shahaadooyinka la guddoonsiiyey waxaa ka mid a guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka soomaaliya mahad cabdalla cawad oo u tartamaya kursiga tirsigiisu uu yahay hob 104 iyo yuusuf geelle ogaas dhegey oo dhowaan ka tanaasulay kursigiisi golaha aqalka sare ee deegaan doorashadiisu ay tahay galmudug islamarkaana go'aansaday inuu u tartamo kursiga golaha shacabka ee tirsigiisu uu yahay hob 26 kaasoo ka mid a shanta kursi ee lagu dooranayo dhowaan magaalada dhuusamareeb islamarkaana ibafurka u noqonaya doorashada xildhibaanada golaha shacabka ah ee lagu dooranayo magaalooyinka gaalkacyo iyo dhuusamareeb ee gobolada mudug iyo galgaduud ee maamulka galmudug magaalada dhuusamareeb sidoo kale waxaa kusii qulqulaya qaar badan oo ka mid a ka qaybgalayaasha doorashada oo ay ka mid yihiin siyaasiyiinta u tartamaya kuraasta golaha shacabka gaar ahaan shanta kursi ee sida hordhaca loogu dooranayo magaalada dhuusamareeb odayaasha dhaqanka beelaha kuraastaas leh iyo sidoo kale siyaasiyiin kale oo danaynaya in ay goobjoog ka noqdaan qaabka ay u dhacayso doorashada golaha shacabka soomaaliya dhanka kale guddiga doorashooyinka ee gobolada waqooyi ee jamhuuriyadda soomaaliya ayaa magaalada muqdisho waxa ay ka wadaan dadaalada hirgelinta doorashada 9 kursi oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka soomaaliya islamarkaana dhowaan ay shaaciyeen kuwaas oo diiwaangelintooda lasoo gabangabaynayo 22-ka bishan oo berri ku beegan sida guddiga horay ay u calaameeyeen cawrindhacadda cba muqdisho